maalmihii ugu dambeeyay waxaa Soomaaliland ka dhaxtaagnaa arrin siyaasadeed oo cakirantaasi oo ku taxaluuqda dacwad la leeyahay qoyska madaxweyne Biixi ayaa ka gudbiyay gudoomiyaha xisbiga uu ciid Injineer Faisal Cali Waraabe. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa oo telefishinka Star mikrofoonka la dhex qaaday ayaa arrintani siyaabo kala duwan uga falceliyay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Okay, salaam alaykum, waxaan u arkaa labada dacwada labada xisbi ee uu ciid u jeersan ya marka aanu aragtideeda dhiibto maan dhigahayga ku maqal sharci uu ku gudbay waddankani dastuur buu ku caana maalay, dastuur buu ku dhisnaa, laakiinse waa iko nolosheeda madaxweyne afkiisana kamaan maqal. Laleeyay xaafadoodii buu caayay, dabeeta xaafadoodii baa soo dacweysay. Wax dhagahaygu maqlay maaha, ayniga aan leegay wax caqliga gelayana maaha. Xaafaddaasina beel bay ka tirsantahay reer Faisal iyo wicidna reer bay ka tirsan yihiin. Marka meeshanna waa markii hore waxay ahayd beelay isu yimid, beelay isu yimid oo yidhi sixnigan wax ku wada cunno, haddii sixniga saani wax loogu wada cuni waayo nin waliba beel buu ka dhashay, nin waliba ninku ka dheeriyeyna ha ka boodo. Markaa bismillaahi raxmaan raxiim, anigu magacaygu maxamed jahaam aadan. Su-aasha aad weydiisid qoyska madaxweyne Biixi Injineer Faisal Cali Waraabe su-aasha ka teeyey, wuxuu arkaa kelmad khaldan. Dadku kuwii horeba waa la maagayay, isagana waa dee waa aragtidiisa dadku waa la maagaya. Marka qof shaqsiyo la su-aasha ka teeyey sheekadiina waa la bedelo, siyaasa waxaa laga dhagaheerin iyo waxaa, laakiin dee qoyska madaxweyneha wala wax waa la odhan karaa, waa la odhan karaa shiilayn waa la maagayay, daahriyaale waa la maagayay, nin kasta waa la maagaya, qof kasta waa la maagaya, dowladda ninkii xilka haya waa la maagaya. Marka hadda Faisal wax loo ashkatiyo waa khald, waa gudoomiye xisbi, waa nin dee samcad dunida gobolka kulli Soomaaliland. Marka dee heerkiisu hadday soo ashkatiyeen, dee nin walba heerkiisu soo ashkatiyeen leh, siilayaba heerkiisu waa la maagay, waxna lagula hadlay, daahriyaale waa la maagay, dee kusaas loo soo maray. Marka madaxweyne kasta waa la maagaya, wax kasta waa la odhanaya maaha, laakiin dee inaynu soo ashkatiyeen marba la odhan, hadba kii awoodda haya inuu dad kale ku awood sheegta maaha. Qoyska madaxweynuhu dee shacabkay lamid yihiin, ummadda Soomaaliland bay lamid yihiin, oo dee dadka aragtidooda lamid yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, horta qodobada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland baa u damaanad qaaday qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay baalkii inuu wax sheego, inuu wax cabiro, inuu cid dhaliilo. Weliba xuquuqaadka siyaasiga ee ku jira dastuurka si gaara waxay u sii siinayaan xuquuq inuu wax ummadda ka qarsoon amba wax jiraba iftiimiyaan dhaliilaan, amba qoys ha noqoto, amba madaxweyne ha noqoto, amba shakhsi ha noqoto, amba cidda lagu soo duusha ha noqoto, ciddii qaranka xumaysa in xisbiyada mucaaradku ee farta ku fiiqaan waxay Soomaaliland barta ku soo gaadhay. Waayo haddii afka la dhaafo iyo carabka wax laga sheegiyo, dee qoriba xaaladdu isku beddelaysa. Marka waxaan leeyahay xisbiyadu xaq buu leeyihiin, waxaa waaranka la sheegiyay, waxaana madaxweyne laal baan leynaa laal sheekadu soo dhaafsay qoyska iyo waxaa qoyskaaga hadduu ku filnow. Waayo adaa Faisal Cali Waraabe madaxweynaha, dad kale loo madaxweynaha, qoyskaagana madaxweynaha, ninka weyna mas-uulka ee reerkiisa maamula baa lagu caayaa, maxay caruurtaada islaantaada kusoo dhaaftay? Marka madaxweyne iyo reerkaaga kusoo dhaafina reerkaagada waabiso, aan isugu nimaadno maxaa qaranka wax leh. bismillaahi raxmaan raxiim, anoo magacaygu iyo cabdisalaam xuseen jaamac. Haddaad qodobkaad weydiisaan ka jawaabo dhaleecaynta aad la sheegay qoyska madaxweyne muuse inay usoo jeediyeen xisbiga ciid, waxaan u arkaa hunda wax barobogaadina, waayo dee madaxdu horta mucaarid ma weydo, ninka markuu madaxweyne noqdo mucaarid ma waayo. Marka anu waxaan u arkaa un karay ahaan ka fikir ahaan inay dee barobogaadeen madaxweynaha loo soo jeedin iyo dowladdiisa ay tahay. bismillah may arkaa Faisal Cali Waraabe laga gudbiyey waxay la tahay in duqumaraadyadii ay dhulka ku dhacday yacni low noqonayso, maadaama aan weligeed aanay dhicin in gudoomiye xisbi mucaarid laga gudbiyo dacwad. Taas anigu waxaan u arkaa in duqumaraadyadii ay ku dhacayso low ay dhulka kusii socoto. Waxaana ugu baaqayaa qoyska madaxweynaha iyo madaxweynaha qudhiisa inuu sumcaddiisa ilaashado. Waxaana leeyahay dee taas ma qurux badne ah in laga noqdaa qurux badan baan leeyahay anugu. walaal xasan maxamed, dacwada loo gudbiyey xisbiyada mucaaradka wallahi inuu xun arkaa arrin dhaleecayna se runtiya intaasan ka qabaan raygayga.